tan waxay muujinaysaa dhammaan gobollada dalka oo dhan in xubnihii golaha deegaanada oo dhani ay ku biireen isbeddelka. Golaha wakiilada haddaan qiyaaso tirada xildhibaanada uu haray xisbiga kulmiye waa 10. Waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaanteen, waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo xubnaha Now ee soo gabagabeeyey dhaqdhaqaaqii kulmiye ee degmada Oodweyne. Aad iyo aad baa u mahadsantiin baanu leenahay. Taas waxay muujinaysaa waxa ku hadhay inuu yahay shaqaalihii kulmiye, kuwaana ka saari mayne halkooday ku jirayaan. Shaqaalaha waxa ugu horreeya waa wasiirada magaca madaxweynuhu ku qoran ayaa shaqaalaha koowaad ah. Marka waxaan leenahay idinku iska jooga xubnaha kale ee daynoo jooga ee shaqaalahana halkiina ku ekaada baan leenahay. Tan waxay muujinaysaa dhammaan gobollada dalka oo dhan in xubnihii golaha deegaanada oo dhani ay ku biireen isbeddelka. Taas waxay kuu muujinaysaa in shacabku doonayo isbeddel. Golaha wakiilada haddaan qiyaaso tirada xildhibaanada uu haray xisbiga kulmiye waa 10. Halkaasaa ku caddaynaysaa inaynu isugu nimi. Maanta oo kale waxaa la yidhaa markii halkan oo kale xasuuq siyaasiyaa dhacay oo kulmiye lagu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abka Dahab Balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.